دولة جبوتي أي وفدي وصودي رئيسة سومالي لان أي هقامي نيسو خطرحي إيضا وصغال كي بلودي وقودن بيسي دقال دبلوماسية ديد ودحمر أي هرقيسي أي جبوتي أي كسو بيق ميسا طلابة داتاني تليه مدحتو يدي ودن كجبوتي وإنك بدن لباتن سندود سو هي يحل كاسي أي أغوستي ودن كي توبيه إيضا أو أي ورر كالدواني كسو بحيا واسدي حالة عافي ماد إسماعيل عمر قيل warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi iyo xogihii ugu dambeeyay khatar xayido ah marwada koobaad ee wadanka Djibouti ayaa ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helaysa waxa ay sheegayaan wafdi ay hoggaaminaysa inay ku soo wajahan yihiin maalmaha fudud ee nagu soo haya Somaliland haweenada tan 25 ka sanadood ka ahayd marwada koobaad wadankaasi ayaa waxa ay ka soo jeedaa galbeedka Somaliland ujeedooyinka uu wafdigani Soomaaliland u imanayo ayaa wax ka soo baxay warar iskhilaafsan balse xuraan iyo xogaysi badan oo ay warbaahinta xogogaal sameysay ayaa waxa ay sheegayaan isbeddel ballaaran oo ku yimi dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo u dhaxeeyay wadanka Djibouti waxana uu ka yimi dhinacooda maadaama oo markii horeba talaabooyinka qalafsan ee ay qaadayeen ay kaga soo horjeedeen heshiiska safarad uu dhinacooda ka yimi ilaaqaad ka hargeysa iyo Djiboutina mu wanaagsanayn 9kii bilood ee ugu dambeeyay balse waxa ay u muuqanaysaa marka wafdiga kan u jeedooyinkiisa la eego oo ah laba qodob sidee warbaahinta xogogaal ku heshay xogaysi iyo xuraan hoose inay isbedeshay diblomaasiyadii iyo siyaasadii wadanka Djibouti qodobka koowaad ee xubnahan ay hoggaaminayso marwada uu salka ku hayo safarkood ayaa ila wareediyadu sheegayaan inuu yahay in la iska laab xaado wixii dhacay 9kii bilood iyo ka hor oo Soomaaliland iyo Djibouti ilaaqaadkooda lagu soo celiyo halkiisii sidoo kalena kor loo qaado xiriirka labada wadan ka dhaxaya dhaqdhaqaaqyadii lidiga ku ahaa Djibouti ee ay Soomaaliland ku hawlanayd iyo kuwii Soomaaliland lidiga ku ahaa ee ay Djibouti ku hawlanayd in halkaasii lagu joojiyo oo la qaato heshiis nabadgelyo oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale ah labada wadan ilaaqaadka ka dhaxaya tanina Djibouti waxa ay qaadatay markii ay ku guuldareysatay dhammaan talaabooyinkii ay doonaysay inay isku hortaagto heshiiska isafgarad ee madaxweyne Bihi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed lambar 2 Djibouti ayaa ku dadaalaysa inay doorashooyinka maalmaha yari uu ka dhiman yihiin Soomaaliland ka dhacaya u yeelato galaangal siyaasadeed oo furfuran oo ay labada dhinacba la sameeyso xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed si ay kiiso baxaba hadhow wada shaqayn fiican u la yeelato qodobkanina uma suurtagelayo hadii ay xiisadan siyaasadeed ee Djibouti iyo Soomaaliland u dhaxaysa si taagnaato waxana si weyn looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynihii wadankaasi ka soo talinayay muddo 25 ka sanadood ah ee Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo la baahinayo muqaalo hore oo lagu majaro habaabinayo dadka ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan Ismaaciil Cumar Geelle inay xaaladiisu tahay mid aan la suureyn karin amase laga heli karin war rasmi ah maadaama oo ay dawladda Djibouti ahayn mid furfuran oo dhinaca warbaahintu ay ka heli karto xog badan waxaana shaki weyn sii abuuray taliyaha madaxtooyada ee wadanka Djibouti ayaa u goostay wadanka Ethiopia waxana uu haatan ku sugan yahay sida xuraanadii ugu dambeeyay xaqiijiyeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi taliyahan ayaa si weyn uga gudubaysnaa mucaaradka iyo shacabka wadanka Djibouti waxana si weyn u raadinaysay dawladda Eritrea oo iyaduna u haysatay had gudubyo ka dhacay xadka labada wadan u dhaxaya ee lagu muransan yahay madaxweynaha wadanka Djibouti waxa xareeyay xaaladiisa caafimaad madmadow iyo mugdi fara badan oo ay ila iyo hadda ka saari kari laadahay xukuumadda wadankaasi ka arriminaysa ama soo bandhigi kari laadahay cadeymo rasmi ah oo ay ku qancaan shacabka sida weyn u hadal haya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyo sida ay haatan tahay isbeddelada siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee geeska Afrika ayaa ah kuwa xawli ku soconaya oo ay ka dhacayaan talaabooyin iyo dhacdooyin aanad malaysan karayn ilaaqaadka Djibouti iyo Soomaaliland oo xumaa 9kii bilood ee ugu dambeeyay ayaa haatan ay Djibouti qorsheynaysa wafdigan inuu nabadgelyo ku yimaado magaalada Hargeysa wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.